السلام عليكم. واني يوم مركل ينكو سو لابتي وحبينكي سدحات بين عمر يساو مولينا ماما هوينكا مركا عاوة وحان كسو قادنا اينا قار كميدا ماما هوينكي سدح داها هبين هوري مركا عمكو بلابو حبيان هذا ينكو دالين وحلي رسدح معان بي شاكتين سدح معان بي شاكتين وسدح نويبا كمر قاتك عين سدح ما بقوقين بيده معان كاس دين إلهي معان بي شاكت وعلموه كمر قاتك عضي يعني دين إلهي معان تاي ويكمر قاتك عضي لكن قوان رميسنين ما بقوق بيه دمر معان بو شاكت رقوة كمر قاتك عي طوب أنا مبقى أجيبه ما بقول سنولي إن مرة معان بو شكت عرب وكمر خاتك عي على أولي ما أجيبه ترى أنا مرة معان كيس قص مرة بقيمته عرب كسريه أم بو معاني هاي مرة دو على وش تجو وحد الدمين يسافر سكير مرة مرة معان بو شكت يوم عربنا وكمر خاتك عي مرب إنه معايا علاشي وحي ترى أنا ما بوجبة هوشة صدحني ولي جا ما جارت بالي نين كان ناق وناكسن ينين كاتل وناكسن ينين كافرس ديريا صدح دابا ما جارت بالي ولي جا ورنكو ما جارت تلانكو ما جارت ميلاتكو جارت دابا سكير وعلي صدح هدي جاب كاتر هذا صدح وابقر كوتي ماذا صدح هدي جاب كاتر هذا صدح وابقر كوتي ماذا ضيعوا هدو جاب كاير مجدجو وابقر كوتي ماذا وعلي عقلي جرات هدو جاب كاير هذا قول دروا وابقر كوتي ماذا قول كادو جب كايرة هذانا سنقل نمضو ها قركو تما دالي وحاليري سدح اللا قوايي ورير بيلي وببوحي ووراب ايا ويسا اللا قوايي ورير بولي وابريي ووضح اللا وايي وغراح بلا وايي 24 hours معناه ورير بيلي نين وذاده وانو iyo wacyi laga waayayna wareer buulay inta way la garateen waxa la yiri saddex baanin ugu wanaagsan baa la yiri saddex baanin ugu wanaagsan nin tolkiisa u nacsa cadawgana u nacba reerkiisana u naaga maana tolkiisa waa u nacso وحي يرهدان وقاته هو دقيسته مركا عدوغن وقمنا عبو معناها و معناها وحو لها عدكيس وكاقوسته خير كيسان وقمنا عبو معناها أنا معناها وحي ربان وقبتاي هو لجوغاي وعاوية واد قرتين بانو ماليريا صدح وحالي صدح صدح اللوغة ما مارمو وضي تلو اللوغة ما مارمالي وضي حاجه دي اللي قوينا يو تلو اللوغة ما مارمو وإن لهلا أقلنا تير اللوغة ما مارمو أقلنا تير اللوغة ما مارمو وبدنا ديغ اللوغة ما مارمو waxay ka dhigantaa uba deeq looga ma marmo hadaa xoolo badan tahay oo uba tahaysan waxba ma aha xoolahaas ee dewa maalinta aad ka xanuunsataba iyo aad ka dhimata waxba kuma leedo waxna macnaa waxa waaye saddex looga ma marmo oo odayna tala looga ma marmo oo aqal la tiir looga ma marmo oo ubadna deeq looga ma marmo saddex baaba lagu qabaa marka saddex
سدح با لغو كباه أقل كو كوغو يراد معنا أقل كاغو أو ير أرداغا لغو كباه أقل كاغو أو ير أرداغا لغو كباه أقون تادو أو يرنا آموسنان تا لغو كباه كوس أفتا بولن ويا دهب علمي كوغو جري ينمسن كوغو جري علمان بوغا دادسك أفقامن مركا سدح سدح با لغو كبايو أقل كاغو أو ير أرداغا لغو كبا أقون تادو أو يرنا آموس نام با لغو كبا أقون تادو أو ير آموس نام با لغو كبا إرزاق دادو أو يرنا إيمان كا لغو كبا معنى الدوية دي حولا وكو يرنا إيمان كا لغو كبا سدح سدح با لغو كبايو أقل كاغو ير أرداغا لغو كبا إن إيمان كاغو أو معناها أرزاق دادو ير إيمان كاغا لغو كبا تي كلام حيا هيد أقون تادو ير ناموس با لغو كبا سدح سدح كما دركتو إل دايما كما دركتو لول نبيا كما درقو لغينا حدل كما دركتو ده markale een maamahooyinkan noo socda waxaan ku soo gabagabeyn lahaa saddex saddex loo aa saddex een halmaan hadal kulma jiree aniga hadalkii baan hilmaamay saddex saddex loogama tagaaliir oo waa dad yar tahay dagaal loogama tago waadu macnaa deeq badan tahayna waadu ya badan tahayna deeq loogama tago waada weyn tahayna dumar loogama tago maxaan ilaa saddex saddex loogama tago waa dad yar tahay dagaal loogama tago oo macnaha dad nagu filan ma haysano du inta durdeed waa dad yar tahay dagaal loogama tago macnaha duya leedahay oo deeq baad macnaha leedahay duyaad leedahayna deeq macnaha looguma tago oo xubintaad leedahay hodantinimo looguma tago ay ka dhiganta waa da weyn tahayna dumar looguma tago maamahooyinkeeni oo sii socda sheeko yar baan idin dhexgelinayaa hadda koorba sideeda banaanba waxaad aragtaa qof baa ku imaana wuxuu leeyahy waxbaan kuu sheegayaa hadal inaan kuu sheegaan rabaa niyo laakiin arrintaayay kaa fakan macnaha wanaag iyo wax adigu kula doonaya maaha isagaa isdaaweynaya naftiisaa isdaaweynaya naftiisuu daweynaya qof hadduu ku yihahdo war hadal baan kuu sheegaya yuusan kaa bixin isaga muxuu adigu kugu sheegayaa sababta isaga ku kaliftay inuu adigu kuu sheego uu haddana kugula dardaarmo inuusan kaa bixin adigu santuuqiyo qoful ma ihida maxaa dhacay isagaa isku daweynay waxaa la ogaaday hadalka oo la qariyo inay cudur tahay inay cudur tahay waxaa dhacday waad aragtaa dad baa waxa waaye markay dhintaan xataa iyagoo dhintayba macnaha adduunkiibay ku sheegaan markay dhintaan bay warqad ku qoraanoo markay dhintaan baa la helaa faylashoodii iyo sirtoodii iyo wixii macnaha qof un ha arko haddaad baxbaxta calaa kulli xaal sheeka hadda koor dhacday nin baa boqor ahaa boqorka marka waxa burhaantaa iyo nasiibkaa u yeelayba ilaahay baa nasiibka baxshay isaga waxa uu faaluqahaa waxaa la yidhi madaxa ayaa gees uga yaal gees baa madaxa dhexdiisa ku yaal marka waxa dhacda inuu mar walba timihii markay ku baxaan nin berber oo timaha jira loo keenaa magaalada laga keenaya qofkaa ma laabanayo markuu timaha jiraba waa la dilayaa si uusan geeskaasi magaalada uu boqorka ka yahay ninkaa magaalada u gelin waa la aasayaayo waxaa lagu aasayaa meel ka mid ah qasriga wuxuu saa wada maalintii dambe
nin baa timaha u jiray oo yeero timaha u jiray. Markaasuu wuxuu ku yiri markuu u dhameeyey buu yiri maxaad ku aragtay madaxayga, mar walba isaga sunnu iyo waxbu koofiyad buu wataa. Wuxuu yiri maxaad ku aragtay madaxayga markaad jiraysa? Wuxuu ku yiri boqoro, waxaan ku arkay kiis baa ku yaalay. Markaasuu yiri haddaba na keen. Waa la kaxeeyey macal security, waa la kaxeeyey, waa wax la geeyey meeshii qabriyadii qasriga dhexdiisa. Waxaan aad u jeedo intaa qabri aad u jeedaa layidhi, nin coronavirus u dhintay kale kuma jiro. Waxaan waxaa layidhi nin tima jira ah oo madaxayga jiray, timaha ii jiray oo geeskii arkay, oo si uusan magaalada u geyn sirtaasi qarsoodi ku ahaato aan u dilay waayo. Adiguna kuwaasaad ka mid noqonaysaa halkan aan kugu diraya, haddii kale fursad qaali baan ku siinayaa. Wuxuu yidhi waa maxayda? Wuxuu yidhi qasrigaanaad joogaysa, halkaasaad ka cunaysaa, ka cabaysaa, timaha markay u baxaan waad ii jiraysaa, waadna noolaanaysaa. Markaasuu yidhi intaan dhiman lahaa waan joogayaa, halkaasay surta noogu qarsoonta. Adiga ninkii markuu joogo wuxuu joogaba oo timaha ninka u jiro wixiiba inuu niyadiisa ugu jiro qof uu u sheegana malaha, qof uu u sheego oo hasheegin uu dhoona malaha qasrigii ku dhex jiraa. Maalintii dambe ninkii waa bukooday, calooshii baa dibirtay, waxaa loo keenay dhakhtar. Dhakhtarkii ninkii buu eegay, wuu fiiriyey, haddii ninka calooshii halkaasay jirtaa wax kalena wuu ka waayay. Si kastoo u baaray wuu garan waayay, wuu isaga tegay, wuxuu yidhi ninkaa hawshiisa ma aqaan. Maalintii dambe waxaa loo yeeray nin cilmi nafsiga wax ka yaqaan. Ninkii baa u yimid markaasuu wuxuu yidhi warniyow, anigu doktor hodhan wuu ku baaray, wax kuguma sheegin, meeshaan xanuun ugama jooda, calooshaadi dibiryadii waa socotaa, ma hadal aad qarinaysaa jira? Markaasuu yidhi haa, oo haddaad sheegtana? Wuxuu yidhi haddaan sheego waan dhimanaya, haddaan dhimanayo marka micnaheedu wuxuu yahay in la idaaweeyo. Marka anuu sidaa iska ahdaa la ii qaataa buu yidhi, haddaan sheegay ilan waa laga takhalusayaa mogta. Markaasuu ku yidhi haddaba talaan kuu hayaa, bahal yaroo geed ahoo bahashaan sida turumbada lagu foorfooriyo kale uu keenay. Markaasuu yidhi hadalka aad qarinayso halkaa ku dheh maalin walba subaxii markaa soo kacdo ku foori. Waayahay buu yidhi ninka, waa isaga tegay, haddii ninkan musician ma aha, waxay ma yaqaano sidii, laakiin hadalkiibuu inuu dhahan rabaa fooridii. Markaasuu ku leeyahay boqorkan geesuu leeyahay boqorkan. Marka calooshii waa usoo yara degaysaa marka hadalka uu qarinayo, markuu kasoo nafsbaxay. Laakiin haddee dad uma sheegaya waa ku dhibooya maalin walba. Marka nin baa banda muusiga, dadka muusiga wax ka qora, ayaa subax walba wuxuu maraa boqortooyada qasriga gadaashiisa markuu hawshiisa u socdo, wuxuu derbiga ka maqlaa waxaan. Laakiin wax la qori karo isku aadan ma ah. Marka wuxuu sameeyaa mar walba iga ilaabin sheerka, horta sheekadan waaba joojinayaa. Sheerka iga ilaabin oo subscribe-kana saar oo la wadaag saaxiibada. Ma idin dhameeya mise waa? Sheekadan waa idin dhamayn doonaa. Mar kale la soco qaybteeda kale.